ميان جمع هويستا هابنكي لا انت عن غوري وسحرة حدي انا كل حدا ويو انا كوغودا وردومي اي قبطا وردومي اي قبطا سنة افتاده ذكيو. السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كسورة دولة عليك عن جعل هاي جانكا كرتانك عرورتا جانكينا قلبي فوران نقعم فوري وسورة وادا وانا دي كامل عنا مركز تسيدة وناقصد احترام كلا قدر انت رأيك وحير انتهين ادي ادي كامل عنا كمتين وغروح ذبادان جزاكم الله خير ما انت وحان ربا انا عن كهال لو قوريان كلو يقانو بين واميس او انت بادان لو اركو عرورتا يريركا اما او بادان عرورتا يريركا كده لو حكم دكو انت ديد انا انت دي المعيرك وكاعن وايو لو كرسي ملعان tiro laba jeer soo galiyay waan ka soo hadlay sa u maleenaayo hadaan khaldaneen kulli binaadana ahay koreaanka in wuliba ilma yarka wuxuu sababaa hurdalaan oo habeenkii ah oo macnaa ilma yarka maanta uu oynaya in waxyaabaha sababa hore oo soo hadlay san filaayo oo soo galiyay barnaamijkan kasoo sameeyay in hadii ilmaha mid kamid uu qabana ilmaha dhan waa in laga wada daaweeyaa carruurta dhan guriga dadka jooga dhan waa in laga daaweeyaa haddii kale uu meereysanayaa oo uu meertaa hadduu ilmahan leeyahay ilmaha kale ugudbaaya waxyaabaha sababana waxaa number one-ka ah nadaafada oo hooseysa ama waxyaabaha meelaha ilmaha ay seexdaan oonan si fiican loo nadiifinin daawada hadda aan gacanta ku haayo inta badan hooyinku way garanayaan haddii aad garan xataa maanta ka faa'idaysta waa albendazole oral waxaana la siiyaa caruurta saddexdii bilba mar daawadan waa daawada gooryaanka ah qaybo badan ay leedahay laakiin hadda midda aan gacanta ku haya arkaysaan waa caruurta waxaana la siiyaa hal mar oo keliya macnaha hal mar aa wada siinaysaa idoo dhan waxaana la siinayaa subax hore intuusan waxba cunin inta badan hooyinka waa isticmaalaan oo cidi garanaysa isticmaalaysaa laakiin haddaada garanaynin ilmahagan uu leeyahay gooryaan habeenkii uu siixanaynin cuncun badan ooyin badan uu leeyahay saddexdii bil mar sii u soo qab saam hore idinkugu sheegay gooryaanka waxyaabaha calaamadaha uu muujinayo ilmaha yarka markuu gooryaan leeyahay waxaa kamid ah in uu cuntada diido in korkiisa kasoo baxaan ama qeybta ku jiro kale kasoo baxaan waxyaabaha cad waxyaabaha cad laftirkooda laba qeyb waayo waxaa jirto mid aysan sababin gooryaanka waa soo gina insha allah barnaamijka kasoo sameynaya iyo maxay tahay marka way kala duwan yihiin marka uu gooryaanka yahay ilmaha yarka gooryaan leeyahay iyo markuu gooryaan laheyn calaamada caadka wejiga kasoo muuqda way kala duwan yihiin waxyaabaha kale ee sababto ama uu sababo gooryaanka waxaa kamid ah kursiimala-aan ama ilmaha inuu si fiican uuna u korin marka waa muhiim in la nadiifiyo meesha ilmaha yarka uu seexanayo dharka ilmaha yarka uu xiranayo dhammaan lagu nadiifiyo biyo kulul ama biyo kulul aa ku dhex ridid sidoo kaleeto la nadiifiyo gacmaha sababtoo ah wuxuu soo raacaa gacmaha ama faraha marka in faraha ilmaha yarka laga nadiifiyo aaday muhiim u tahay ama dadka wen bexdaa iska nadiifiyaan aaday muhiim u tahay si hore idinkuu sheegay wuu meereystaa haduu ilmaha mid qabo inta kalena wuu raacayaa ama wuu aadayaa marka nadaafadana waxay kow ka tahay waxyaabaha yareyn kara ama baabi'in kara gooryaankan bin waamiska waana dirxi cadcad oo habeenkii soo baxo ilmahana qaar aada u ooyaan habeenkii ooyinkii arkay way arkeen marka daawadan waxay ka caawineysaa in ay ka yareyso xanuunkaas ama cuncunkaas tirada badan oo ilmaha yarka habeenkii uu maraayo saddexdii bil inaa marsiisidna aada muhiim u tahay muhiim zaad jidan waaye inaa saddexdii bilood aa marsiisid ilmaha oo dhan marka walaalayga aan jeclahay maanta intaasaan jeclaystina idinla wadaago waan idinkaa madcelinaya markasta sida wanaagsan ixtiraam kale qadarintale ay ugu xirantihiin والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.